ramadaan wanaagsan halkani oo warbaahinta city xoraansiga wararka soomaalida ku soo dhawaada waxaa si wada jir idinkula socodsiin doona barnaamijka xoraansiga wararka soomaalida anigoo sagal siman xasan maxamed iyo zikriyo cusmaan cabdisakilo qodobada ugu door karan waxaa ka mid noqon doona maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo ku dhawaaqay inaysan haysan qalab ku filan oo dhanka covid-19 ah wasaaradda ganacsiga oo la soo wareegtay qalab loogu hortago covid-19 xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ka hor yimid dhaqdhaqaaqa ay wadaan mucaaradka dalka qoysas danyar ah oo kasoo barakacay shabeelaha hoose oo deeq raashin ah lagu gaarsiiyey dowladka magaalada muqdisho waxgaradka gobolka sool oo baax ka soo saaray dagaalada ka socda deegaanada gobolkaasi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka jubbaland oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo galmudug oo baax ka soo saartay inay gargaar gaarsiin doonto deegaano ka tirsan gobolkaasi qodobadaasi iyo kuwa kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan u diyaar garooba marka la habeen wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada sida hordhaca warka aad ku maqlayseenba maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inaysan haysan qalab ku filan oo dhanka covid-19 ah warbixintan sakilofo garabkayga ahayn oo sii dheereeyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa la wareegtay qalab caafimaad oo loogu talagalay xanuunka korona kuwaasi oo wasaaraddu sheegtay in la geynayo cisbitaalka weyn ee magaalada baydhabo qalabkan ayaa ka kooban oksijiinka lagu xiro dadka uu soo rito xanuunka korona ee neefta ay ku adag tahay salmaan shucayb cali wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta koonfur galbeed soomaaliya loo wakiishtay in xarunta karantiirka koronaha ayaa sheegay in wax badan ay ka tari doonto deeqdani dhibaatooyinka koronaha wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka koonfur galbeed soomaaliya maxamed cusmaan jidow ayaa dhankiisa sheegay in qalabkani caafimaad uu wax badan ka tari doono xaaladda caafimaad ee korona qalabkan baahidiisa aaday noo haysay jaaliyaddana ay ku mahadsan yihiin oo qalabkaas soo garteen inay soo wakishtaan wasiir salmaan wasiir salmaan oo maanta uu guddoonsiiyey wasaaradda caafimaadka u keenay isbitaalkii koronaha ku wareejiyay isna aada u mahadsan yahay reer koonfur galbeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaa qalabkan kuma filno wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed koronihii weli waa socdaa marka cid kasta oo issoo xilqaamaysa waa soo dhaweyneynaa oo sublin soo gaarsiin karto wasiirkana aada u mahadcelinaa oo juhdi badan oo soo geliyey oo qalabkan ilaa oo logisticaan ilaa baydhow asiga noo keena waa mahadsan yahay zikriye cusmaan cabdi warbaahinta city jawhar wasaaradda ganacsiga ayaa la wareegtay qalab loogu tago wasaaradda ganacsiga ayaa la soo wareegtay qalab loogu hortagayo cudurka covid-19 warbixintan cumar yuusuf ayaa inuu diyaariyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdicasiis ibraahim aadan ayaa hay-adda yunedo ka guddoomay 4,000 oo xabo oo kuwa afka lagu xirtaa ama face mask kuwaasi oo loogu talagalay in lagaga hortago faafitaanka cudurka covid-19 agaasime cabdicasiis ayaa si wada jira waxaa ugu mahadceliyey hay-adaha kale ah yunedo iyo hay-adda iskaashiga u qaabilsan dowladda talyaaniga oo uu ku bogaadiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda ganacsiga iyo inay sii wadaan taageeradooda soomaaliya ee dhinaca walba leh halkan nagu soo gaarsiiyeen saraakiil ka socoto hay-adda yunedo alaabtan ah yani weji xirka ama afxirka ama face mask oo runtii baahi weyn hadda loo qabo ayaa haddayna soo gaarsiiyeen hay-adda yunedo waxaan rajeynayna haddii ilaahi yiraahdo in shaqaalaha ay isticmaali doonaan annagoo tixraacayna brosijirkii ama nidaamkii ee dowladda ay u disisay macnaha u dejisay kortaga covid-19 shaqaalaha wasaaraddana u qaybin doonaa meelaha kale aan isleenahay mudnaanay u leeyihiin haddii aad leedmo waa gaarsiin doonaa waxaan mahad ujeedinayna wada shaqaynta dhow ay nala yeeshaan hay-adda yunedo iyo italian cooperation aada ugu mahadnaqeynaa sida wada shaqaynta dhow ah ay wasaaradda ganacsiga ula shaqeeyaan ay usoo gaarsiiyaan runtii waxyaaba markaasi loo baahan yahay
نحن كم هسيهين عمر جوهر بين تسيتي جوهر حلبانو كتر سنبرلمان كحكومة الفدرال كهي الصومالية أي كهري من دقائق أي ودان معارض كدلكا وربحين تنو حمجالة عاصمة دقائق مقدشو إنو جسوا درتي شمس عبد جدي xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada xilli saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku aadan xaaladda amaan ee caasimadda xildhibaanadan ayaa sheegay in xilligan dadka mas'uuliyiinta isku sheegay iyo kuwa kale oo horey dalka u soo maamulay looga baahan yahay إن أي أطران شعب كعاصمة كنول غار أهان تدك تكن حافظ الشير كولي أو إسرساسين ذاتي أي كو كيريو دين أي كدعذي وحاك لو سو جيدين إنا ضدك مياشاس تغي أو علاد دو تغي هدهيهين مسؤوليين إي هدهيهين كابيال مسؤولية داس كابيابا إن إلهي وعب صدان علاد دا إددك دول جيين olaadaas aanu cawaaqibkeedu khayr ahayn waxaan ka xunnahay xisadda laga abuuray deegaanka Shirkole ee lagu qalqalgelinayo dadka maatada ee ku nool deegaankaas waxaan dadaal ku bixinay sidii looga hortagi lahaa in dadkaas lagu dul dagaalamo waxaan sidoo kale ay dawlad aan dawladda u shila socosiinay shacabka deegaankaas inaynin jirin olaad kaga imaanaysa dhanka dawladda een beesha aan ka tirsanahay oo beesha Habar Gidir diyaar uma aha olaad diyaar uma aha dagaal waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garab istaagaan waxay diyaar u yihiin umada Soomaaliyeed u miciinaan qori waa laga tagay qalin baa la qaatay marka rag rabo inay qori nagu celiyaan nin dhalinyaro oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya ani ilma aha inay jirto magaalada Muqdisho ayaa marti gelinaysa dhiilo colaadeed kadib markii madaxdii horey dalka u soo maamulay ay sheegeen in dawladda xilligan jirta aysan ahayn dawlad ay aqoonsan yihiin waxa ayna wadaan abaabul ciidan oo ay sheegeen in ay isku difaacayaan Shamis Cabdi Geeti warbaahinta City Muqdisho mahadsanid Shamis Cabdi Geeti qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka warbixintan Cumar Guux marka la hayno soo koobo odayaasha dhaqanka maamulka Jubaland oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay mudukororsiga hay'adaha dastuuriga ee dawladda federaalka Soomaaliya loo sameeyay odayaashan ayaa sheegay in marxalado kala duwan uu soo maray dalka wadahadalo ay wada galeen madaxda maamulada dalka kuwa qaranka iyo beesha caalamka aysan waxba ka mar dhalin waxaana dhinaca kale ay sheegeen in Axmed Madobe howlihii doorasho ee uu joogay magaalada Muqdisho ay ku soo idlaadeen isfaham la'aan iyo madaxda qaranka oo aan dano ka lahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho waa sida ay hadalka u dhigeene dawladda federaalka ah oo muddixileedkeedu u dhamaaday haday tahay golaha dhaqa ee baalkii sharci dejinta baarlamaanka labada aqal iyo midda fulinta madaxweynaha muddixileedkeedu dhamaan ay dhamaadeen waxay ku guuldareysteen in la qabto doorasho qolban baarlamaankaan rabeen aan ka hadlo waxaan rabaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigii baa ka dhamaaday waxa kala ka horeeyay waqtigii ka dhamaaday niman kale yiraahdo qoladii baarlamaanka waxaa la yaab Soomaali ku noqotay Soomaaliya laba gobol oo baarlamaan bay lahayd labada gobol inuu hal iska xogsanay wuxuu doon iska sameeyay ee Jubaland laga doortay ee aan la dardaarannaa odayaasha dhaqanka aan la dardaarannay oo nagu talagalnay inay badbaadiyaan umadda Soomaaliyeed oo ay ku metelayeen kursiga ay ku metelayeen inay badbaadiyaan aan ugu talagalnay ma aysan badbaadinin Cumar Guux warbaahinta City Jowhar aad aad u mahadsan tahay Guux wax garadka gobolka Sool ayaa baaq ka soo saaray dagaalada ka socda gobolkaasi warbixintan marka la sigriyo Cusmaan Cabdi deegaano ka tirsan gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya laba maleeshiyaad oo walaalo ah ayaa waxaa laga soo saaray baaq nabadeed wax garadka odayaasha iyo siyaasiyiinta degan gobolka Sool ayaa sheegay in uusan dagaal xal ahayn loona baahan yahay in la istaajiyo si looga baaqsado khasaaraha uu geysanayo dagaaladaasi wax garadka labada dhinac
ayay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalada ka socda deegaanadaasi ka tirsan gobolka Sool ee lagu magacaabo Dhabal Dalool ee hoostaga magaalada Laascaanood. Aad iyo aad u liita oo aan fiicnayn oo xilli xun oo Ramadaan oo waqtiga cibaadada ahayd dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay in xabada la joojiyo, in wax xumaynta la joojiyo, in wax garad ku tashado, in nin kastaaba waxa uu dhimanaya ee ay yihiin wiilashoodii iyo walaaladoodii iyo gurigoodii ay yihiin. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiilsar kuma dhasho. Waxaanu leenahay dagaalkaas shuruud la'aan ha lagu joojiyo. Waxaan leenahay naftu mudday iska leedahay, qadar Ilaahay baa dhacay, ha lagu samro, colaadda ha la joojiyo. Waxaanu soo jeedinaynaa awalan marka hore xabada in la joojiyo oo xabadu halkaa ku ekaato. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar. Qoysas danyar ah oo kasoo barakaca Shabeelaha Hoose ayaa deeq raashin ah lagu gaarsiiyey dowladka magaalada Muqdisho oo caasimada dalka. Warbixintan Shamis Cabdi Geedi ayaa Muqdisho noogu soo dirtay. Iyadoo dowladka magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qoysas danyar ah, ayaa waxaa jira qoysas kale oo dhowaan kasoo barakacay deegaano hoostaga gobolka Shabeelaha Hoose. Qaar ka mid ah qoysaskaas danyarta ah ee ku sugan dowladka magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey raashin loogu talagalay in lagu caawiyo. Qoysaskan raashinka loogu geeyay tabeelaha Sheekh Ibraahim ee dowladka magaalada Muqdisho ayaa ka mahadceliyey deeqda la gaarsiiyey. Yaa khabar weynaan ka imaada wiilishaan walaalahaynaho deeqaana siiya waa mahadsanyihiin. Mahad Allah mahadcelinayna nii daa u duceys waa duceysihiin. Deeqda lala soo gaarsiiyey waxay yihiin haaf bur ah, haaf bariis ah, saddex la saliid ah, kiilo timir ah iyo $30 lacag ah. Halkan ka imaaday waa leego laga soo barakacay walaalaha muslimiinta ah lacag iyo badar waana soo geersay iyo saliid. Waxaan nahay dad barakac ah oo kasoo barakacay ilaa berweyne ilaa leego. Marka dadka walaalahayna deeqda na siiyeen waa ku mahadsan yihiin, Ilaahay ajir badan ha siiyo. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho. Aad aad umahadsan tahay Shamis. Galmudug ayaa sheegtay inay deeq raashina gaarsiin doonto gobolka Galgaduud. Warbixintan Cumar Guuxayno sii dheereeyo. Mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Mirig oo ka tirsan gobolka Galgaduud, isla markaana ay ka jireen xaalado adag oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi u tageen deegaanka indhaindhayn xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin. Maamulka deegaanka Mirig ayaa halkaasi ku soo dhaweeyey iyadoona kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee ku sugan deegaanka Mirig ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Mirig ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona sheegay in si wadajir ay uga qayb qaadanayaan sidii loo samato bixin lahaa dadkan dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya gudaha deegaanka. Waxa weeye waxaana la joogaa wasiirkii biyaha iyo tamarta ee Galmudug oo Galmudug oo dhan wakiil ka ah ayaa maanta maalmood injineerintoodii soo diray, maantana asaga lafiis ku yimid. Taas waxay caddeynaysaa macnaha sida uu ugu diyaar yahay inuu baahidiini biyaha uu ka jawaabo. Marka haddii Ilaahay ilmo waxaad ku weysiin waa xalaf, laakiin inaad biyo heli doontiin baan rajeynaynaa insha allah, isagaana idin ballanqaadi doona. Waxaa haddana si weyshoona la jiro wasiirkii waxbarashada oo haddaad biyo heshiin waxaa ku ogsadun waa waxbarashadii. Baahiyaha meeshan ka jiraahu ma yara. Awalan marka koowaad biyo la'aan baahsan aan haysa. Biyaha meeshan laga cabaa qaraar waaye. Waxa weeye markii aad dhadhamisiin haddoo arki kartiin ma laqmayaan cuntadoo kale laguma karsan karo. Waxbarasho ha sheegin, caafimaad warkiis badaa. Anaga baahiyahana hayaahu ma yara. Waxaan rabnaa sidii kolbaad markii horena u aragteen haddana aan u sheegayno inaad u qaadatiin marka soo dhawaada. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa ka jiray biyo la'aan xoogan, iyadoona shanta maamul goboleed ee dalka xilligan laga soo warinayo xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda COVID-19, biyo la'aan baahsan, abaaro qaarkood ku dhuftay oo dadkii deganaa deegaanada qaar ay ka barakaceen. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Mahadsanid Cumar Guux.
xuraansiga wararka Soomaalida aad kala socoteen warbaahinta City waanaga inta waxa si wada jir ah idin kula socodsiinay barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida Zakariya Cusmaan Cabdisakhlaaf iyo Sagarsiman Xasan Maxamed intaan ku kulmi doono xuraansiga xuraansiga isxiga sidaa iyo nabadgelyo.